waxaa ii muuqanaysaa Puntland inay u sahlan tahay inay doorashadaas dhacdo marka la fiiriyo amniga ka jira, marka la fiiriyo doorida dadka, marka la fiiriyo imkaaniyaadka dowladeed ee aan hadda haysano. Intaasba waxay suuragal ka dhigi karaan in doorashadaasi ay dhacdo. Marka ilaa idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi hirgasho oo ay ku hirgasho waqtiga iyagu hadda ay qorteen iyo sida ay u qorsheeyeen, oo runtii aan dhihi karo si aada u qurux badan oo maangal ah ayay ahayd, iyadoo oo aysan ka marnayn inay caqabado imaan karaan. Laakiin waxaan rabaa caqabadahaas imaan kara in loo wada joogo.